daawadayaal ku soo dhawaaday calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro gambeelka furo dawarkii ugu dambeeyey waa maalinnimo arbacaha isla markaasina qodobba ugu waaweyn ayaa daawanaysa xildhibaan idris oo sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay daandaansanayso madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina ay doonayso waddanka inuu dib ugu qorxo dagaal sokeeya si halkaasi caqabad xumad ay ugu dhalato haddaba idris ayaa waxa uu yidhi runtii labadii dambeyn oo lasoo dhaafay dadka soomaaliyeed aad ugu wada dirigsan yihiin xataa qaabad waxay bilaabeen marin habaabin ah oo laleeyahay madaxweynaha xiray isla waxbaa baaritaana socdo iyadoo ulajeedada ugu badan ay ahayd in daandaansi aad xaddaaf u ah guddoomiyaha madasha iyo deegaanka uu degan yahay ciidamo aan weli lagu arkin nooc kaleeta u socday lagu soo hareereeyey oo xataa taagtaag ay ka dhacday habeenkii ugu dambeeyey dad soomaaliyeed oo dhan ay ka wada daragsan yihiin marka waa nasiib darro nasiib dar aan u aragnaa dalkana wuxuu galayaa xukuumaddan ay gelinaysaa dagaaladii sokeeye ee laga soo gudbay kala shakigii dhaqan habboonayn oo dadka wejiya loo soo qaad qabiila dadka loo sawiro marka wasaaraddu waxaa la guddoonay sida dhaqanku uu ahaan lahaa in wasiirka uu booqdo madaxweynaha gurigiisa iyo meesha xarunta madasha cabashadu kasoo yeertay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan maxamed idris, xildhibaan maxamed xasan idris oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya oo kasoo horjeeda siyaasadda madaxda dowladda federaalka soomaaliya mucaaradkana ku ah ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee soomaaliya ee kumeelgaarka ah sheekh shariif sheekh axmed uu ka badbaaday iskudaygaasi dil ee la doonayo in lagu weeraro hoygiisa isla markaasina arrintaasi ay kashifmintay si kastaba ahaatee eeddaasina loo saarinayo ayuu yidhi madaxda ee iminka dalada haysa ee fila soomaaliya waxa uu sheegay in laba habeen ay isku xigta ee dowladda soomaaliya ay ciidamo dulgeysay agagaarka hoyga madaxweynihii hore ee soomaaliya isla markaasina ay madaxda dowladda mas-uuliyad ka yihiin uu yidhi cawaaqib xumada ka dhashay ama ka dhalan kartay isla markaasina madaxda sarsare ee dowladda federaalka soomaaliya loo aanay lahay haddii wax ay in halkaasi soo gaari lahaayeen runtii dowladda agagaarka wuxuu yidhi agagaarka hoyga sheekh shariif sheekh axmed waxa ay geysay ciidamo aan horay loogu arag weliba taagtaag ayaa ka dhacay dad badan waa ay ka dharagsan yihiin ayuu yidhi weliba waxaa jirta uu yidhi qaab marin habaabin ah oo la leeyahay howlgallo ayaa socdo ayuu yidhi xildhibaan diris gani isla markaasina lagu marsiyoonayo howlgallo ayaa wadnay isla markaasina ay doonayeen halkaas lagu burburiyo si kastaba ahaatee qorshahaasi ayaa fashilmay maadaama shalay gelinkii dambe ay ka hadleen madasha xisbigaee qaareen isla markaasina ay sheegeen in guryahaasi lagu arkay maadaama xilligaasi oo madaxweynihii hore sheekh shariif ku sugnaa gudaha gurigiisa xildhibaanka oo waraysi siiyey idaacad ka mid a idaacadaha magaalada muqdisho ayaa sheegay in warka kasoo yeeray wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islaw ducaale ee lagu beeninayo in ciidamo la dul dhigay hoyga sheekh shariif sheekh axmed uu yahay mid aan waqti badan la gelin oo la iska yiri waa sida uu hadalka u dhigay isla markaasna laga soo shaqeeyey madaxda xisbiga qaran ee uu guddoomiyahu ka yahay sheekh shariif sheekh axmed ayaa war saxaafadeed ay soo saareen shalay waxa ay ku sheegeen inay dhaleecaynayaan isku day weerar ee lagu soo qaaday hoyga sheekh shariif sheekh axmed walow warkaasi uu beeniyey wasiirka amniga isla markaasina oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne farmaajo si kastaba ahaatee xiisadan ayaa iminka isku shareertay cirka weli waa hadalhaynta ugu ballaaran ee ka jirta gudaha dalka soomaaliya isla markaasina siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ahi ay leeyihiin maxaa arrintaasi loogu dan lahaa ciidamada aan weli aagaasi lagu arkin oo guriga sheekh shariif sheekh axmed hareeraheeda taagan dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo fariin culis u dirtay dadka ku safraya dhulka iyo badda ee geyga soomaaliya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta mar kale soo saartay fariin ku aadan dadka safraya gaar ahaan kuwa ku socdaalaya dhulka ama badda maadaama la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee cabsi laga qabo cudurkani ee caabuqa ahi qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa talooyin caafimaad loogu jeediyey dadka soomaaliyeed ee u safraya dalka dibaddiisa isla markaas inay is ilaaliyaan ugu horreyntii wasaaradda ayaa muwaadiniinta soomaaliyeed ka dalbatay in aysan u safrin waddamada uu sida daran u saameeyey cudurka caabuqa isla markaasina uu fara ba'an ku hayo sidoo kale waxa ay ku baaqday wasaaradda caafimaadka qofka uu dib u dhigo safarada gudaha haddii uu isku arko calaamadaha hargabka sida qandho ama diif oo aada u fara badan waa inuu soo diiwaangeliyaa ugu dambeyntii wasaaradda caafimaadka ayaa dadka soomaaliyeed ka dalbatay inay iska gacan qaadin ama isa salaamin si looga hortago faafinta cudurkani caabuqa ah isla markaasina fara ba'an ku haya adduunka inteeda kale dowladda soomaaliya ayaa wada dadaalo guud lagula dagaalamayo cudurkan caabuqa iyadoona xal
xal waxa la iyadoona xal iyo qalab muhiim ah ay gudoonsiisay safiirka la gudoonsiiyay ama uu gudoonsiiyay safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya isla markaasina qalabkaasi oo muhiim weyn u ah dawladda federaalka Soomaaliya iyo ummada Soomaaliyeed maadaama dawladda federaalka Soomaaliya horey u soo iibsanin qalabkaasi isla markaasina kuwii horey ay u haysatay oo aad u daciif ahaa ee ku shaqagali jirtay dhinaca kale bangiga horumarinta Afrika oo gabi ahaanba dayntii ka wada cafiyay Soomaaliya taas ayaana guul u ah ummada Soomaaliyeed iyo jiilka soo baxayo bankiga horumarinta Afrika ayaa 122 milyoon in ka badan oo dollar oo ahayd deyn oo ku lahaa Soomaaliya ka saamaxday kadib markii lacagtaasi bixiyeen boqortooyada Ingiriiska iyo wadamada ku bahoobay midowga Yurub sida lagu cadeeyay wasaaradda ka soo baxday bankiga Afrika oo lagu sheegay inay astaan u tahay dhammaadka cunaqabateyntii iyo bilaabashadii wada shaqeyntii bankiga horumarinta Afrika iyo Soomaaliya ayaa yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tallaabadan bankiga horumarinta qaaday ku tilmaamay mid bilow u ah Soomaaliyada cusub isagoo intaa ku daray in ay sii wadi doonaan dib u habeyntii maaliyadda tan iyo inta laga xaqiijinayo caafimaadka deymaha loogu cafinayo dadka Soomaaliyeed ayuu yiri Akin Wumi Adesina madaxweynaha bankiga horumarinta Afrika ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda taariikhdan leedahay waxa uuna muujiyey sida ugu faraxsan yahay doorka hoggaamineed ee uu qaatay bankiga horumarinta Afrika si deynta loogu cafiyo Soomaaliya taas oo ku tilmaamay ayuu yiri mid ka turjumaysa awoodda iskaashiga iyo wada shaqeynta joogtada ah ayuu yiri waxaan ammaanayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u habeyntii dowladda Ingiriiska iyo dowladaha midowga Yurub ee bixiyeen deyntii bankiga horumarinta Afrika ku lahaa Soomaaliya intaas oo wada jir ah waxay sidaasi u sameynayeen waa dadka Soomaaliya dartood sida waxa yiri Akin Wumi waa ah madaxweynaha bankiga Afrika war-saxaafadeedka ka soo baxay bankiga horumarinta Afrika ayaa lagu xusay siyaasadda cusub ee dhanka howlaha ee ku wajahan Soomaaliya iyo sida uu gacan uga geysan karo ee kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta horumarka Soomaaliyeed sidoo kale bankiga ayaa hadda ka caawinaya Soomaaliya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin beeraha biyaha nadaafadda gaadiidka tamarta arrimaha bulshada iyo dhismaha awoodda wax loogu qabanayo dhinacyo badan oo dhaqaalaha taas oo ay ku bixiyeen lacag dhan 135 milyuun oo doolarka Mareykanka si kastaba ha ahaatee waa tilaabadii ugu weyneyd islamarkaasina aad loogu farxo ayaa la leeyahay maadaama Afrika bankiga Afrika oo 135 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka cafiyey inta kalena iminka laga cafi doono dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale mas-uuliyiin kormeeray xarumaha lagu karantiilo dadka looga shikiyey cudurkani caabuqa ahi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xubna la socday ayaa waxaa maanta kormeer ku tageen xarumaha lagu karantiilo dadka loogu shakiinsan yahay cudurka caabuqa 19 oo ku yaala magaalada Muqdisho xarumahani booqdeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka Martini ee goobo kale iyaga oo hadal isugu jira wacyigelin iyo dardaaran u jeediyay shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan xaruntaasi wuxuu yiri waxaan maanta booqasho ku tagnay xarumaha caafimaadka ee loo diyaarinayay bukaanada iyo suurtagal ay tahay in looga shakiyo ama laga helo cudurka caabuqa ah alla kuma keene waxaan ka mid ahay uu yiri waxaa ka mid ah isbitaalka Martini oo aan doonayno in aan dib u dhis ku sameyno qaybaha burbursan ee isbitaalka sidoo kale waxa aan booqan uu yiri goobaha hadda diyaarsan ee karantiilka loogu talagalay ayuu yiri wasiir Beyle xildhibaan ah xarumaha loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakisan yahay caabuqa cudurkani ayaa waxaa horey u booqday madaxa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo mas-uuliyiin kale oo badan si kastaba ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay qaybahaasi islamarkaasina ay doonayso in gebi ahaanba haddii wax ay dhacaan dadka la karantiilay iyo dadka qababa halkaas la geeyo allaha ka badbaadiyay ayaan leynahay dadkayna Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya